arrinta galay walaha dadka badankood Faisal inay bartaan ama yaqaanaan weeye Faisal maaha markii ugu horeysay uu galo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waa nin u furan dadka oo dhan oo cid walba iskala kulma madaxda Soomaaliya iyo mid walba waa nin iskala kulma oo xataa ololaha doorashooyinka Soomaaliya si toosa iyo si dadbanba uga qayb geli jiray horaba marka tani aniga xaggayga wax cusub iba ahaa dembi uu ku galayna inuu jiro oo uma arko laakiin Faisal dawa guddoomiye xisbi mucaarida waxaa la yidhi tiisaba daryeele ayaa tu kala ku dara Faisal waxaa baylaha hawlihii Soomaaliland ee xisbiyada mucaaridka marka mudnaanta waxaan qabaa in ay ta Soomaaliland ka leedahay ta Soomaaliya marka uu guddoomiye xisbi mucaarida yahay laakiin wax dambiye iyo wax dhibaato uu garab jiro geesta kalena siyaasi Cali Gure ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay in uu bulshada u cadeeyo in uu dib u furi doono urur siyaasadeedkii Soomaaliland taasina ay tahay waajib dastuur iyo loo baahan yahay in uu madaxweynuhu guto ma u diyaar yahay madaxweynuhu oo qorshihiisa ma yahay oo ma ku talagalaya ama ku talagalkiisu ma yahay oo shacabiga Soomaaliland doortay awood madaxweynaha uu u yahay muu caddayn karaya inuu diyaar u yahay in doorashada madaxtooyada bisha Noofambar 2022 oo uu xaq u leeyahay inuu mar labaad tartamo inuu diyaar u yahay in doorashadaasi ay qabsoonto oo uu tartamo mise wuxuu diyaar u yahay inaan ururadii la furin oo aan guurtida 22 la bedel ay tan lahaato doorashadiisa 2020 aanay qabsoomin ee uu kursiga iska fadhiyo isaga oo 5 sanadood dhammaystay marka arrimaha eego haddaad noqoshaa aniga kale mustaqbalka Soomaaliland waa mugdi mugdi kaliya ma aha waa laba mugdi mugdi waa ka labadan sanadood ee soo socda mugdiga ka sii xumina waa ka markay dhammaadaan labadan sanadood Soomaaliland ay geli doonto oo isagu ah ilal majhuul waxay tagaysaa meel aan wax garanaya jirin haddii aan maanta laga talin talana waxay furan tahay inta ka horreysa doorashada isasaarka ayaa